waxaanu wanaagsan idilahaantiinba waxaanu idinku bashaaraynaynaa in adeega dhaweeye iyo shirkadda shonsu ay idin soo kordhiyeen in aad iibsan karto mootooyinka islamarkaana aad ku shaqaysan karto markaad sidaa u iibsatidba si toosa. Waxaad kula shaqaysan kartaa adeega dhaweeye qaybtiisa food deliveriga ama baalaabaha fudud ee deliveriga lagugu keeni doono xaafadaha iyo guryaha aad joogtid. Sidoo kale waxay shirkadda shonsu kugu bashaaraynaysaa inay kugu keeni karto geeska Afrika meel kasta oo aad ka joogto mootooyinka, hadday yihiin kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn labadoodaba. Intaa waxaa ku dheer, haddii aanad aqoonin kaxaynta mootada, in lagu hayo macallin kugu tababaraya sida mootada loo kaxeeyo, isla marka aad mootada baratidna aad ka heli doonto shaqo si hor leh. Aniga ku hadlaya magaca shirkadda Shonsu International Factory, waxaan macaamiishayada ku nool Djibouti, Somaliland iyo Ethiopia iyo Puntland ugu bashaaraynaynaa in aanu wada shaqayn doono la yeelan doono dhaweeye oo aad qof kasta iibsada aboo dhalinyaro shaqo abuur u samayn karno anaguna aan qiimihii jabinay. Waxaanu intaa idin raacin doonaa waranti hal sano ah oo dayactirkeeda la qabo muddo hal sano ah, wax kastoo ka xumaada meel kasta aan idinku keeni karno, hadday noqoto Puntland iyo Ethiopia iyo Somalilandba goboladeeda oo dhanbaba. Shonsu International Factory is the place for all of your motorcycle and tricycle needs. Now selling in Somaliland, Djibouti, and Ethiopia. Shonsu International Factory waxa weeye kumbiniga ugu horeeya Somaliland idin keena mootooyin tricycles and motorcycle. Waxaan kalaan keenay mootooyinka yaraa 125cc-ga ahaa, kuwii kale ka waaweyna 150cc-ga ahaa. Waxaanu haynaa iyaguna kuwii 200cc-ga ahaa, saddexda lugood lahaayuna alaabaha lagu qaadanayay. Dhaweeye! Saaxiibka dhaweynaha!